kulanti wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aad hadaayo kale nagala socotaan inaan idiin soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee soomaaliya iyo wixii cusub. barnaamijkeena xogta shiine oo aan ku falaqayno arrimaha xogta taagan iyo weliba ee soo bandhigidda arrimaha wararka soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan, waxaan idiinhaynaa caawa warbixin aan idinka soo diyaarinay ee xogtii ugu dambeysay ee dowladda kasoo saartay weerarkii gobolka Banaadir oo ahaa warbixino markaasi taxanaa ah oo aan idiin soo gudbinaynay maalmahani. warbixintii tan ka horreysay ee aan idinku soo gudbinay dabcan saan aad ogtihiin waxaan idinku sheegnay in maanta jimcaha a dowladdu ay soo saari doonto warbixinta mataqaanaa hordhaca oo dhammaystiran ay soo gudbin doonto dadka soomaaliyeed. inkasta oo dadka nagu xidhan ee halka ku xidhan ee qaarkood u arkeen in wararku tarakuteen aan usoo gudbinayno, laakiin sida xaqiiqda waxay tahay in wararka aan idin soo gudbinayno ay yihiin ugu yaraantii kuwa aan baadhitaan kusoo samaynay. aadna ogtihiin maanta inay dowladdu soo saartay dabcan sidaad ku aragteen warbixin hordhaca oo ku saabsan weerarka gobolka Banaadir iyo weliba dowladdu baadhitaankay samaysay sida ay wax u dhaceen. haddana waxaan idiinhaynaa warbixintii xiiso badan oo ah gabadhay mataqaana ka dambeysay weerarka gobolka Banaadir iyo isku daygii dilka ahaa ee ay doonaysa inay ku disho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ay ku guuldaraysatay iyo weliba weerarkii ugu dambeeyey kasoo baxay gobolka Banaadir, weerarka ka dhacay iyo gabdhaha weerarkaas fuliyey. warbixintan ay dowladdu soo saartay oo qaybo kala duwan ka kooban iyo weliba warbixino aan kasoo xiganay xog ku dhow dowladda oo aan la socon warbixintan iyo weliba kuwa waxaan idiin soo gudbinaynaa ay soo gudbiyeen warbaahin caalami ay soo gudbiyeen oo aan markaas idiin soo gudbinayno. ugu horreyntii dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay maanta oo jimcaha warbixin hordhaca, iyadoo sidaan hore ku xusayna isla maanta loogu magacdaray garoonka degmada Cabdicasiis gudoomiyihii gobolka Banaadir injineer Yariiso loogu magacdaray. hore dabcan aan idiin soo gudbinay maalin ka hor in loogu magacdari doono dowladduna ay maanta oo jimcaha soo saari doonto sidii bayna u dhacday. isku daygan labadan gabdhood ilaa iyo hadda dowladdu xaqiijisay inay ka dambeeyeen weerarkani ayaa waxaa la shaaciyey in dhammaan magacyada ay isku diwaangeliyeen gabdhahaasi ay ahaayeen magacyo been ah oo markaasi aysan ahayn magacyadoodii saxda ahaa, iyadoona dowladdu markii ay shaqaalaysiinaysay aysan u marin baaritaan inay mariso dadkani la shaqaalaysiinayey magacyadooda mataqaanaa iyo weliba in laga helo information buuxa waxa ay yihiin labadan qof. haddaba dowladda Soomaaliya ayaa xalay natiijo hordhaca oo ay soo saartay waxay kusoo bandhigtay weerarkii qaraxii 24-ka bishani ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, hase yeeshee su-aalo badan ay dadku qaarkood ay ka keeneen. waxyaabaha la shaaciyey balse aan la xaqiijin waxaa ka mid ah magaca gabadha fulisay oo ahayd Basiire Maxamed Cabdi, aan dhehe gabadha fulisay oo ahayd Basiire Cabdi Maxamed, hase yeeshee magacaas uu ahaa mid ay u sheegtay dowladda balse magaceeda dhabta uu yahay Maryama, uuna ahaa magac been abuura magaca dowladda ay u sheegtay. Maryama waxay la xaqiijiyey dhowr maalmood ka hor in baaritaan sidaan kasoo xiganay markaasi v o eda baaritaan ay samaysay ayaa lagu sheegay in magaca xarunta gobolka Banaadir looga yiqiin gabadha labaad ee qaraxa fulisa uu ahaa Degen, balse magaceeda dhabta uu ahaa Hodan uu ahaa, iyaduna ay u sheegtay in Degen la dhaho. gabadha ayaa magacyo badan adeegsan jirtay, waxaana la sheegay in gabadha ay magacyada been abuurka iska diwaangelisay dowladda si uula kaca taasi oo qayb ka ahayd qorshaha shulqoolka oo ay usoo jeediyeen al-shabaab markaas inay weerarkaas inay fuliso horeba ay u qorshaysnayd. Degen ama Hodan ayaa waxaa lagu shaqaalaysiiyey codsi ka yimid gabadha indhoolaha ee lagu magacaabo Basiire balse magaceeda saxda uu yahay Maryan, oo arag la'ay taasi oo sheegtay inay tahay keliya qofka caawin karaya maadaama ayna waxba arag isla markaasina ay u baahan tahay in la shaqaalaysiiyo. kadibna iyadoon baaritaan la marin ayaa la sheegay in gabadha labaad la shaqaalaysiiyey oo gabadhaasi indhoosha ah darteeda loogu shaqaalaysiiyey. si kastaba dowladda ayaa waxay la sheegay inay ku fashilantay baaris buuxda oo ay ku samayso labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryama maadaama ay ahayd qof aragga ka naafaa taasu iyana ay ka faa'iideysanaysay. dowladdu waxay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhow ah ay ka qaateen bil ka hor xilligii munaasabadihii xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, kadibna ay aadeen xarumaha markaasi kooxda Al-Shabaab iyagoo kusoo laabtay kadib si ay uga qayb galaan xuska maalmaha xusku ay doonayeen in ay weeraro ay ka fuliyaan.
waxaa jiray tuhun ay qabaan saraakiish amniga dowladda oo ah in Maryama ay doonaysay inay beegsato mid ka mid a munaasabadaha xuska ee maalmaha xorriyadda oo la sheegay in markaas uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya xilligaas uu ku sugnaa balse waxaa la sheegay inay ku guuldaraysatay inay gudaha u gasho xaruntaasi baaritaanna la mariyey iyadoo kadibna gadaal isaga laabatay oo aan markaasi gudaha u gelin xarunta markii la sheegay inay qasab tahay in baaritaan la marinayo iyadoo u sheegtay inay indhaha la adahay kadibna iyadoo xaruntii gelista la sheegay bay dib isaga laabatay waxaana ku sugnaa xilligaasi goobta madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadii ka qayb gelayay lixiyolabaatanka juun ka qayb gelayay kadib waxaa la sheegay baaritaanka oo lagu ogaaday in markii ay fasax ka qaadatay horaantii juun ay Maryama sheegtay ay u sheegtay injineeriyadiisu inay dhakhtar u aadayso Hindiya waxa uu siiyey lacag gaarasha $10,000 oo caawimaad oo ah inay mataqaana dhakhtar u aado dalka Hindiya hase aashee maysan aadin Hindiya waxay tagtay meelo ka baxsan Muqdisho oo ay kusoo maleegaysay weerarkaas maalinta qaraxa u dhacay waxa ay aad u codsatay sida la sheegay inay la kulanto gudoomiyaha gobolka Banaadir yariiso waa si gaar ah ula kulanto taasoo la sheegay inay isku dayso inay disho balse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay waxayna kadib ka qayb gashay kulankii isqarinta ahaa ee ay ka fulisay xarunta gobolka Banaadir ay ka fulisay oo markii ay gelisay aan baaritaan la marin maanta uu qaraxa u dhacay Maryama iyo Hodan labada gabdhood waxaa la sheegay midkoodna inaan la baadhin waxaana la sheegay in gabadha baadha haweenka ay xilligaas qado ku maqnayd ay soo gelisay maadaama sababta uusan u jirin qof baadha haweenka goobtaas uusan ku sugin ay isku soo beegeen xilligii ay gabadhaasi qadada jirtay oo ay soo mareen halkaas Maryama waxaa la sheegay inay qaraxa ku soo xidhay jirkeeda halka Hodan la sheegay iyada laftigeedu in ujeedadeedu u ahaa inay isqarxiso balse la sheegay in markii qaraxaas uu dhacay oo ogaatay in qaraxa uu dhacay ay goobta ka baxsatay baaritaankan dowladdu weli ma aysan go'aamin in Maryama ay markii hore dowladda shaqaale uga noqotay si ay u sameyso sidaasi oo weerarka is u fuliso iyo in markii ay markaasi dowladda shaqaale ka noqotay kabacdi lagu tashkiiliyey in ay weerarkaasi fuliso balse saraakiishan wararka baadhe ee waxay sheegeen inay caddahay in gabdhahani ay horeba uga tirsanaayeen kooxdaasi islamarkaasina markii ay shaqaalaha ay noqonayeen ay markaasi hore uga sii tirsanaayeen kooxdaasi ayna ujeedadoodu ahayd inay weeraro fuliyaan gabadhan indhoolaha ah markii sida la sheegay loo diiday inay ka qayb gasho xuskii uu madaxweynuhu ka qayb gelay 26-ka juun waxaa la sheegay in kii gobolka Banaadir ay gudaha u gashay oo loo ogolaaday islamarkaasina waxaa cad halkaas ka cad in kutalagalku uu ahaa inay weerar ka fuliso goobtii uu madaxweynuhu ku sugnaa balse ay ku guuldaraysatay sida la sheegay kadibna iyadoon gudaha u gelin ay dib isaga laabatay sida ilaan xogta ay xaqiijinayaan waxaa saraakiisha baadhay arrintani ay la kulmeen aabaha dhalay gabadhan indhoolaha ah oo ay weydiiyeen su-aalo ku saabsan bal inuu wax akhbaara ka hayo gabadhiisa iyo weliba mataqaana arrimaheeda wuxuuna u sheegay inuusan muddo ka badan 8 bilood uusan gabadhiisa maqal meel ay ku sugan tahay aysan la soo xiriiri jirin islamarkaasina uusan wax wara ka haynin waxaana u xaqiijiyey saraakiisha in magaceeda saxda gabadhiisa aysan basiiro ahayn balse magacaas uu yahay magac been oo ay iska diiwaangelisay magaceeda saxdaana uu yahay Maryama uu yahay ilaa iyo hadda dowladdu waxay sheegtay sida madaxweynaha Soomaaliya maanta uu cadeeyey in arrintan oo dhan ay ku dhacday in si sharci daraha lagu shaqaaleysiiyey labadaas gabdhood lagu shaqaaleysiiyey isagoo madaxweynuhu sheegay in markaasi baadhitaan lagu sameeyo dhammaan dad noocan oo kale ah oo shaqaale laga dhigay laakiin aan la marin baadhitaan sax ah inay markaasi wax ay yihiin inaan la marinin oo baadhitaan lagu sameynin sidaan ognahay dabcan Soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo hadda ka maqan waxaa weeyaan qofku sharci lama weydiiyo marka uu istiwaan gelinayo qofka ugu dhow waxaa la weydiiyaa qof madaxaana ka mas-uul ah la weydiiyaa oo damiinka noqon karaaba la weydiiyaa wixii intaa ka baxsan waa aqoonta uu leeyahay iyo cidda uu ku xidhan yahay ee dowladda uu ku xidhan yahay weeyaan taasina waxay keentay in qofkii magacyo been oo magaciisaba aan ahayn isku diiwaangeliyo
si aan loo soo raacin mataqaanaa informationkiisa buuxa hadhow aan loo helinin ama meelahan uu aaday iyo mataqaana cidda xidhiidka uu leeyahay iyo aan loo ogaanin oo markaasi aan loo ogaanin. Ugu dambeyntii arrintan ay waxaa in gabadhan ay doonaysa inay weerar ka fuliso meesha uu ku sugnaa madaxweyne maalmaha xorriyadda lagu sheegay in ay ku dhacday markii saas dhacday kabacdi inay baxday oo ay aaday banaanka muddo ay maqneyd ilaa laba bilood ay maqneyd oo kabacdi ay soo laabatay kabacdi marki ay soo laabatayna ay weerarkani sidaas ay ku fulisay. Wixii wararkan iyo kuwo kalaba ku saabsan xogta Soomaaliya waxaad naga heli kartaan xogta Shiine.